annagu waxaanu ku shaqeynaa maanta waxa salaamaya saxaafadda kala duwan ee xarunta baarlamaanka ku sugan waxaan runtii aad u salaamayaayna dhammaan guud ahaan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland guddidiisa fulinta guddoomiyaashooda kala duwan iyo guddiyadooda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaanu ahayn saad la socotaan saddex xubnood oo kadib ugu dambeeyay komishankii qaranka si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey waxaan leeyahay boqolkiiba boqol aad iyo aad bay u mahadsanyihiin insha allahu sida kale macluumaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay maanta komishankii way noo jiraa insha allah cadaalad iyo mataqaanaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha allahu hana naga fisho wax dhibaato ah oo aan waxaan wanaagahay inaan kusoo kordhin doonaa qaranka iyo dalka ma jiraan aad iyo aad baan idin salaamay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed